السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا سوا حنا ونكسين داوديال هل كاني واستوديها كوبادة تلفزيون كهون كيبل تي في وكل هي مجال ده هرجيسة ما أنت وحى جرب كيجا فردية يوتيوبر كأعد كوين رنتي سوق اليوم مقالة فربدا يوتيوب كيسة قناة كيسة تدك كقص ليا مر برنامج وسام أيه مر برنا ما لم يودن بي هرجيسة يكسبنا هرجيسة يبغى شكويبي haddana caa waxaan wada fadhinaa studio television ku hoon cable tv ee liiban oo ku magac dheer liicaato ayay igula sugan studio ha horeysa kooban ayaan kula yeelan doonaa liiban ugu horeen soo dhow television ku hoon cable tv thank you so much walaalkay ayub ama san tahay ayub horta in badan baa ku xirnaa adoo waliba intaan ka yar aad baad mahadsan tahay ma weelada caruurta soo diin jiray waagaas da caruura maanta nasan fadhinaa adduunida marka saas isku bedelaysa and masha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan caa waan ku suganahay studio hoon cable tv and ayu aligana soo dhow aad baad maasantay liba aniga laftigeyga waxaan ka mid ahay dad yoga sida tooska ugu xuran ee channel kaaga runtii inta badan shaqooyinka ka dib markan kubaxna shaqooyin culayskooda la ka dibaano daawana channel kaaga oo maartay qosalkii iyo en libaano waxaad ku sugnayd hargeysa maalmihii u dambeeyay hargeysa maxaad ku aragtay ugu horeen en wallahi horta ma aqaan sida uga bixi doona hargeysa en فرين انت انا صوب حين كهر مانجر كي و خويدا هدا هرجيسه تكت مو املين دونر ان هرجيسه كسو بخي دونت معنا سدا او جعلي سنيسيد دات كماشاس اد كبرتي اما كولا نول اي جوغي هرجيسه ما اد او جعليستي وا لا دعاي ان مر دو بيشا كوديد مسا لبديد وخا لغي رب ان سفر اسطنبول و حلفت كدعيس ان هلكاس ان اادو الا الان كان ولا يابنا سدا كو تغي لها معنا جعل كفرها بدن له ان دات كان ايتوسين ان waa ka bixi laa ma sida ugu bixi laa la yaabnaa waa la yaabnaa haba macnaa jaceelka faraha badan leeyaan qalbigayga ay ku beereen isan jawiga uu jeclaa aad u mahadsantahay liicaato ee hadda ka hor intaana diban hargeysa sawir baad ka haysatay imka wad ku nooshahay waxaaba adigaan deed maalmeena la joogay si fiican maxayeen labada sawir farqiga u dhaxaya hadda ka hor intaana diban iyo imka hargeysa joogto wallahi horta sawir aad u weyn ayaan ka haystay aniga laftigeega dad badanana مكان عانا وفنانين اهو متشاتشليستيان لو ويكا هيسا ان بدنا فريما كلو دوغانا اي سود عاي انتا عانا وصلت رلاوين هرقيسا ها ولا اللي هاي يا لغو برورن وحان كله دونا فري لي عطا سوقري دونا وحيانا بدنا اللي تو ديري حتى دادك آدك يقولو شخصياتك آدك يقولو حتى براها بلوشدا مركز وحي ليا يعني هادا قو آنكا مقادت انا سومالنا تكتو ها ما هي تفرين تدور إسا أصحابتها ذي مكا؟ وحال لي هاي قلدة دامي سنتين قلدة دامي سنتين هوران وقال لي ما ننتي نسيدة سبرايز كاها معجزة لهاد أنا وليك دعين سو مالا نقف لو قسو دوينا اللي قسو دوي ماذا حاصل لي سارتي مجرو قف عان اه وما انتي قوري قوني اه ان لسيو قاري قوني اه ان لسيو انا انت بواليسي انا والعقل اللي قادين انا ودامن بطن صوام مرأي وليبا انت هاين كبدا نواد ما شاء الله والله aad baan u jeclaystay laakiin dadka badanaa ee caanka ah waxaan leeyahay ee ka maqan ee sawirka qaldan ka aaminsan Soomaaliland waxaan leeyahay niyadina ka saara hadda Soomaaliland adiga aad luqaf u keento way kula qaa oo kula qafeenayaan aan de hadaan noqoto qof toosan ahna de hore madaxweyne Muuse Bihi hore u sheego wuxuu yiri anaga de siyaasad umban isheena ismaheena shacabka ma fahant marka idinkana shacab baa tihiin sawirka qaldan aad ka haysatiina waa qalad oo aan idin cadeey maanta aad baad maasantay lacaat waxaan jeclaan inaan gudubno dhankii shaqada maadaama aad tahay qof aad uga shaqeeyo channel gaar ah ku dhaxlay shabakada YouTube-ka maxaa lidacaato ku dhaliyay ugu horeen inuu sameysto channel kan YouTube-ka ku leeyahay oo dadka ku madadaaliyo ma sida aniga ku sheegay madadaal aad u furatay ma waxaad u furatay inaad dadka wax ku barto meel dhaqaale ka sameysaa u furtay bal aniga daawadayaasha wax yarna la wadaag horta wallahi waagaas waxaan joognay Nairobi aan team yar ahayn oo lagu magacaabo jira Mulali Boys saddex qof oo ahayn aniga iyo Munir iyo Lucky iyo walaashii jiya sidii markaas aan channel uu Munir leeyahay aan ku soo sameeyay waxyaabo badan marka sawadan ku soo galnay deetana aan maama shukru inta aan ka salaamayo ayaa markuu waxay sameen jirnay waa ogta markii hadda for example aha markaan aniga wada fadhino intaan balay la dhihin waxay mar walba aan jeclaan jiray barnaamijka inta waxyaab la soo gudbin oo kale ma sajaan jaal soo gudbin oo kale ma si taleefanka ina qabto wax facebook la soo dhigo kale ayaan wax akhrin jiray qoraalada wariyasha soo bandhigaan oo kale moqti
qof umba adiga waxa ma jaceelkiyo lugu ayo kale qof kale tagayo kale qof qalbigiisa wax ka guuxayo mas qof lagu gardarado kale oo message isoo diri jiray fariimo jaceel aan bilaawi ku soo bilaabo fariimo jaceel ka marka waxaad leedahay YouTube channelka anagu leeyahay waxaan u furtay in dadka kumida daal aan kumida daal yaa safa marna waan ugu qosan jiray ruwaayadii waxba samayn jiray marna qaysooyinka jaceelka soo gudbin jiray oo sida wariyaha amal aan u akhriyay waxaad ka xasuusataa hal iyo laba intii aad shaqadani ku dhex tirtay waxyaabihii kaa yaabiyey ee aad la yaabtay stoonius sidani wax ahaayeen wallaahi horta waa la yaabka waa badan yahay aniga waxaa aad ila yaab badnaa inta xitaa barnaamijyada aan soo bilbilaabay wiil ku noolaa South Africa oo isaga markaas qasi ii dhiibo ahayd warku ii soo qoray gabar oo la socda in muddo ah jaamacadna ka bixinayay familkeedana biilayay ugu dambeenna jaamacadna gabana maysa dhiganaynin lacagtana way ku libisanaysay ugu dambeyn si kadiisa oo caadi wax ugu sheegtay in la guursan rabo barnaamij inta kama uu hadli kari youtubeka ku jiraa laakiin wallaahi barnaamij wuxuu ahaa aad mucjiso ula ani laftiga aan la yaabo qof intaanu sano kusoo qurxinayo dhididkiisa aad cunaysay inaad si fudud haddana aadlaakiin maad soo bandhigin waa soo bandhigin youtubeka ku jirtaa waxyaababa aad u layaab badan aan ku arkay layaabka markaynu ka nimaadno maxaa kuugu qasal badnaa maxaad isleeday waa wixii kuugu qosolka badnaa waad ka seexan weyday qasalkeeda waa ka seexan waayo waxay ahayd video oo wiil yar oo lagu magacaabo markaasi ozi oo ku noolaa malaysia asigoo gurigeyga jiifa meel fadhi ah madaxa yaro xanuunaya uu hurday waxaan go-aansanay prank inaan ku sameyno kamerad inaan u qarinay guriga dhexdiisa aan usoo wada tashanay aan waxaa ka dhignaba go-aan waxaa ku qaadan xitaa hadduu na feero ama na khaniino inaa ka dhignaba dabeel inayna qaniinaysoo kale qofkan waa dhintay camal ah oo weyna guriga ku wada bilaabn waa wada baroorana laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah wuu dhintaya hortiisa ku rafan wiilka waa shoogay wuu naxay darbaaxasha igu dhuftaa darbu madaxa iga dhuftaa wax allaalo uu aniga iga haylsiin karo mase attentionka kugusoo jeedin karo wuu sameeyey wuuna soo jeedin waay markuu soo kacay fadhiga uu ka soo kacay fadhigan ku dul baroorana oo cidlo ah saan uga dhigo qofka agteeda taaganba inuu yahay nafti ama hawo cidlaa ma garato markaasuu ugu dambeyn markuu ikari waayey uyin af ku dhufta waba markaasaa wada daadan brankigaasa marka mar walba aan markaa soo xasuusta aan aad ugu qoslan dee marka nicaat waxaad ugu jira anagu debigu ma laha adii magaranaysa aniga laygu sameeyey sidaan dadka ugu sameynaya brankiyada meenaha waa sidaa aniga u fahmo kale juwi waxaa jiro aan aniga marnaba aan wax ku fahmi karin sida midka hadda mid baan arkay maalin dhaweyd muqaal intii aad ku sugnayd Hargeysa lagaa duubay muqaalka xoog badan waxaan arway waa aad baa waxaaqa si fiican waxaan aqo waxaa laygu sameeyey waxay ahayd badanaa dadka wiilka wuxuu ku bilaawday kamerada sida ayaga ii sheegay markuu wixii dhan aan fahmo oo kale ay fahansiiyeen oo kale annagoo wada fadhinoo bilaawday laakiin inta la bilaabinba ka hor meesha baawara ku baakineyd meel yaroo shaaha lagu soo sameeyaa jirto kamero lagu xiray intii waxaas laha habeenay uu wiilkan uu soo galay marka wuuna salaamay saanu dhalinyarad u salaamay marka gacantiiyaa diyaariyey safay ahayd markaan diyaariyo naga tag yii marka niida waxaan iska iri kuwoodan waa ogeed sawir qaldana laga aaminsanaa sooma waxaan is iri kolleyba somaliland waad imaatay si qurux badan waa lagu soo dhaweeyey madaxa lagu saartay waxaa iska jiri kara hal ama laba iska yaro xanaaqsan oo kale marka u dulqaado qofkan waa yaro aamusay waan fadhiistay iska fadhiistay waan aamusay dan wiil kala yimaado si qurux badan ii salaamo waad u qurux badan ii salaamo soo fadhiistay yarkii ku keekeenay marka haddana anigana waxay ahayd bal hal mar xitaa muu kusoo eego micnaha ciilka ay qabta darteed cuqdad ahaan ay geliyay marka waa xanaaqsanaa muu kusoo eegeen marka wuxuu meeshaas iga tusay markuu qofkaan aaday janis wuxuu isiiyey ani isaga aan ku weerari kara markaas waa tay aad bad mahadsantay leecaato brankida dee waad og tahay oo qofkii
ilaa inta la tusayo xaqiiqada dhabta ah ee qofka runba u haysanaya safiican safiican dad iyo fur badan baa jira iyaga laftigoodu da xanuuno kala duwan qaba dad baa lagu soo xaqaa dadbooda xanuun qaba dad baa wada xanuun qaba dad baa dadku way kala duwan dadka aad brankada ku sameeyaan waxay leeyeen da gaar ah oo dhalinyarada kala eegataan ma dadka waan baa eegataan mise waxa weeye waa nasiib ninki xanuunsanayna waa xanuunsan ninki xanuunsan saas miya waa sidaas waxa brank brank waa sidoo yahay waa inaad ula qaadato markaas jawigaas lagu jiro ilaa qofka mu oday ahaado marka qofkan dad xanuunsto kala dhibaatooyin aad la kulantaan oo kala way jiraan haa way jiraan oo aan gabar waxa jirta xitaa mar Tina Freire dhawlaashii inta aan ka salaamayo barnaamij ahaa aan ku tilmaamay in u soo tashan guriga wixii joogo dhan in ay xanuunsan tahay oo cudur waxa jira gabdhaha ku dhaco sida isho kale qumayado waxyaabaha qaar oo kale markaasaan dhahnay in usoo wada tashanaa waxaa lanaa yaa tahay intee joogtaa wariya aleena gabadhii aleena ilaa aniga aan suun qabsadaa gabadhii garaaco barnaamijka gabadh markii wixii aan u sheegnay kadib cabaar aan garaacay ayada dharbaaxshay ugu dhufatay isxanaajisay yare oysay barnaamijka markuu dhamaada kaamirada dhamaatay aan gabadh waxaan ku aragnaba inay jareynaysaba micnaha wey aaminta maxaa lalaa wixii aan ku soo kacaba gabadh run u hayo waxaanba kadib waa inaan culumo ugu wacnay howlkalaan badan maad ka shaqeynaysa adigu hawshan brankiyada mataladeeda iyo youtubeka xaafa fara badan dhalinyar fara badan baad dee jirto ku jecel adiga ku taageerta jecel in iyaguna sidaad waxu samaysa u sameeyaan dadka waxu soo bandhigaan iyaga maxaad kula talin lahayd hal laba saddex erey war wallaahi horta barnaamijyada aad buu adag yahay brankiga hadda dhow xitaa waxaan maqlay shaqsi kaloo caan ah in brank lagu sameeyey xitaa isagii xanaaq dartii oo u carooday xitaa la raali garan waayey wax walba la sameeyey micnaha qofka waxaa jira dad iska degan halkaas degan haddii lagu gardaroodo wixiin hadhow aad dhahdo waa brank ma kaa qaadan doonmarka wayna jiraan brankiyo qaar waxaa jiro oo ayagana marka qofka aa ku sameysid oo kale uu fahmaa hal mar uu fahmaya oo kusoo baraarugaya ama kaamirado arkaya marka waxaa marka danta waxaa nagu qasbaysaa qofkaas inaad dhahno dee walaal waana fahantay dee waa yahay bal dhanka jalinka u bedel in markaasi kaamira haddaan la jaro oo qofkaani si jalin a u sameeyo maadaamaagga jalinka in loo badiyo bahala saasaa fiican oo qofka in loo soo sheegay bilowga hore waa ta aad baad mahadsantay aan hargeysa dib ugu soo noqono maalimo kooban baad joogtay hargeysa kolley meelo fara badan waad soo aragtay hoteello fara badan amaba hudheello fara badan baad wax ka soo cuntay cuntooyinkaad hargeysa ku aragtay kuwooda ugu fiican ee ku qanciyey ee ilaa iyo imika xitaa aad xasuusan doonto markaad noqoto maxaa ka mid aniga hilibgeelka hilibgeelkan iyo briiska cad maarag baan aad ula dhacay oo wax yaroo sida bahasha kulul ii sheeg kulaylbaaalaabdhanisla socota iyo kuruskii iyo caanihii geelo weliba saafiya lagu soo agdhigay wallaahi dee laba maalin baan joogo ba qanjo iga soo baxay muuqaal qurxoona iga soo baxay micnaha hilib geelkaasi la ii siinayay waxaan igu bilaabay igu casuumay abwaanhanad oo halkan ku salaamayo aad baan aniguna abwaanhadal abwaanhanad u salaamayna annaga laftigeena maxalana aniyo de lix toban mar labaad hilib geel inoo kaa sugeyna wallahi hilibgeelkaas baa aad ula dhacay marka laga yimaado dhanka inaad youtube channelkaaga kusoo bandhigto barnaamijyo iyo barankiyo dee matalaadan iyo jiritaankan iyaga laftoodu hoosoo hoos geliyan funki may jirtaa qaybaha kale funka inaad iyada laftigeeda aad isku dayday marar sida heesoho kale inaad samayso ama inaad gabayadoo kale ama xun ama ruwaayada inaad xun samayso horta waa jiraan ayuga oo maadsan tahay bilowgii baa intaan youtube waxba aan keenin waxaa jiraan yar saaxiibkii halkan aan ka salaamay maxamed agshiig la dhaho isagana dhiirigeliye ah oo anigana isagana qeyb uu ka lahaa inuu ereyo sameeyo anigana markaas ereyo markaas bulshada lagu dhiirigeli kara mase wax nolosheeda ku saabsan ahba markaasi aan ereyo aan qalbigayga kasoo maxdeen aniga isaga aan u gudbin jiray isaga sidaas uu la xamaysan jiray si qurux badan usoo gudbin jiray isagana dhankiisana ereyo waa uu sameeyaa oo laftigiisa waan abwaan isagana intaan ka salaamayaa sidoo kalena way jiraan haddeertaan hargeysa markaan imaaday waxaa la iisoo dhaweeyey si aad u qurux badana la iisoo dhaweeyey mahadcelinta markaas aan sameeyey waxay ahayd inaan aniga baxo buurta magaalada aan tago oo video aad u qurux badan aan kasoo sameeyo iyo wixii laga aaminsanaa markaasi riso maliland aan dadka qaar u sheego in ay tahay qalad fikradda ay aaminsan yihiin iga daadeg weysay in aan weli micnaha mahadcelintaas waxaan aaminsanaha inay weli reer hargeysa mahadcelintaas ay ku yartahay marka waxaa jira abwaan halkan ka salaamayo lagu magacaabo abwaan gorgor oo markaasi isaga
wixii jiray markaas aan ogtahay baa laga aaminsanaa ahaa sida quruxda badan la isu dhaweeyey ayaa qalbigiisa isagana waxa uu jeclaystay in uu hees oo mahadcelin ah riyo Hargeysa uu usoo sameeyo kadib uu iisoo diro laxankiina oo weliba uu saaro walaalkii xariir heestaasi oo wallaahi codkaygi weli heestaas Hargeysa miyaa lagu amaanaya Hargeysa lagu amaanaya ha wayna soo bixi doontaa insha allah gordho weliba si surprise oo kadis ah marka heestaas waxaad ugu talagashay soo dhaweyntii quruxda badnaa Hargeysa lagugu sameeyey sidii dadku kugu soo dhaweeyeen wixii baad istiri abaal ahaan baad heestaas of course waayo wixii funk waa kuwada jirnaa oo maanta hadaad tahay majaajilista hadaad tahay already funkiga ka mid tahay marka sidaas u jeclaystay oo waxaa laga yaabaa dee codkayga kuma xirna laakiin drink aniga gudaha aan ku qaaday wuxuu yahay dareen aad u la yaab badan leh insha allah gordon way soo bixi doontaa doob ee cod kastoo ku jecel ku daawato fariintaad ugu dambeyn u diraysaa maxay tahay waxaa idin leeyahay dadka danyarta ah badanaa aniga waxa la igu bartay umada igu sii jeclaysteen waxay tahay dadka danyarta ah ee masaakiinta ah aan codkooda meel dheer aan gaarin ayaan gaarsiiya waxaa jireen dad aad u fara badan oo masaakiin ah oo aniga aan channelkayga aan ku caawiyey maanta channelkaaga hadduu kuu furan yahay youtuber maba tihid ba haddaana qof walaalka oo masaakiin ah aadan caawin karin mase noloshiisa aad wax ka bedelan karin way jiraan dad fara badan oo markaasi ka mid ahayd gabar liibiya ku xidhan hadda kor dhabarka dhagax laga saaray jiro oo aad soomaalida ay ula qiiroodeen aan channelkay ku soo bandhigay oo lacag adiga gaaraysa 17,000 oo dollar ah aan halkaas ugu arooriyay wax kas laga siiyay haddana waxay ku nooshahay wadamada Yurub wadan ka mid ah way jiro wiil kale isagana lagu laga gooyay oo kansar uga dhacay oo asan channelka ku caawiyay waxyaabo badan jira ma soo koobi karo marka waxaan leeyahay dhalinyarada soomaalida youtuberada ah waxaan leeyahay isku daya in aad caawisaan dadka danyarta ah ugu dambeyn waxaa jira baxdii youtube-ka laftigeeda aad isku waxaydana daama youtuberada qolada la yidhaahdo iyaga laftigoodu dee aad asxaab badan ku leedahay adiga liicaat ahaan ma jiraa hal laba saddex youtuberad halkan ku xusi karta haddii aad awoodo oo aad aad u jeceshay muuqaalada soo geliyo ama adiga kaa qosliyaba wallaahi horta way jiraan oo waa wada daawadaa soomaalida youtuberada dhan fulfriidkaygana way badan yihiin sidoo waxaa ka mid ah walaalkii cabdilla jamaal oo kale muuqaalo aad u qurux badan oo vlogs aad u qurux badan u sameeya sidoo kale waxaa jira yar isagana lagu magacaabo qays qaysar isagana reer Hargeysa oo isagana sameeya vlogi aad iyo aad u qurux badan leh oo fulfriidkayga uu aan daawado sidoo kale siidka barkeysan ayaad baan ugu halkan ku salaamayaa cabdilla jamaal iyo tiimka iyo siidka barkeysan way badan yihiin youtuberada inta kuma soo koobi karo laakiin all waa fulfriidkayga soomaaliyeen dhan youtuberadu waa aad u daawada waan jeclaa aad iyo aad baad umahadsantay liicaato daawad yalkaasi waxaa ahaa wareysi gaaban oon studiyaha koowaad ee televishinka oo cable tv ku leeyahay magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay liicaato oo nagu soo booqday studiyaha televishinka oo cable tv mr liicaato mar labaad mar saddexaad kusoo dhawo baan kulanay televishinka oo cable tv hal su-aal ba malaa ka ilaaw imise luqadoodbaad ku hadashaa mise waa soomaaliya aniga dee meel walba aad taga luuqadada aan ku hadlay aad baad umahadsantay barnaamijkeenadaasi u dhowday sidaa waan kugu sii qaadana dee waa mahadsanta iyugu walaalo sida wacnad wareysigaiga qaado dee now dee walaal aad baad umahadsantay.